tunu du waa faallo oo furiiniya waa warbixin isfahan kuna waa muhiim anana waan fayowne fursad barnaamijka oo dhegaysta ma fiican tahay waxaad filataan wanaag fursahan heesiyo murfile fariimaha aad soo dirtaan soo barnaamijka fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow markaad raadiyaha furtaan la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي ونكسن دقيستيال كنا سودو هذا مركل يبرامج كي فيدو نكسن وقران وكلاهات كدقيستان إذا عدى ريدي وركيسا qodobka aad weynay dhigaysaa barnaamijkan ku soo qaadan doona hayeeshe waxaynu ku furanaa mid kamid ah kalmaha suugaanta ogtahay dhamaysay ila dalashada bi adanka dursugayo aan ku dhowranahay tahay damaysay ila dalashadaadi adanka dursugayo aan ku dhowranahay waxa inaan dhigle wacan dulka kugula noole daayo iyo qurux dhale ka dhowranahay waxaa dhigle wacan dulka kugula noole daayo iyo qurux dhale ka dhowranahay adna igu dhaliisho ilmoodi caashaqa aan dhibaatadiisi dhabanada la haysti adna igu dhaliisho ilmoodi caashaqa aan dhibaatadiisi dhabanada la haysti aanan ku dhiman igu dhaada maanto iga dhici jacayl baa dhaqankaydi lumiyey inta aanan ku dhiman igu dhaada maanto iga dhici jacayl baa dhaqankaydi lumiyey ogtahay dhamaysay nagar qab jacayl baa ruuxiyo lafaha iyo kuwa dhiiga qaadiyo ogtahay dhamaysay nagar qab jacayl baa ruuxiyo lafaha iyo kuwa dhiiga qaadiyo xididada dhammaantood dhan kastaba u raaco wadnahana dhimbiiliyo dhuxul daba ku aasi xididada dhammaantood dhan kastaba u raaco wadnahana dhimbiiliyo dhuxul daba ku aasi adna igu dhaliisho ilmoodi caashaqa aan dhibaatadiisi dhabanada la haysti adna igu dhaliisho ilmoodi
ardi aashaqa andi baatadi si dabna dalahaysti inta aanan ku dhiman ibu dad manto iga dhici jacayl ba dhaqankay gilumi Diman, ibu dah demantu. Iga dia cahil ba, takkan kehilumi. Hadiyani tasi kaga soo gudubnay heestaasi wali waxaanu ka wada soconaa barnaamijkii fiid wanaagsan ee aynu horay ugu soo soconno xubnaha kale gudisan ee barnaamijkeedii ugu hayno waxaanu eegi doonaa dhinaca maada qosalka majaajilada iyo waliba ruwaayada taxanaha inoo ugu ahayd barnaamijkii fiid wanaagsan qaybihiisu dambeeyay ruwaayadaasi oo ahayd rago ars haween waad ka istamarkiina qayb ka midna waatan ee nagu la caweeya allah waad dhan la socosiini mahayde bal halkay maraysa waay waay allah ee magal ka badana waxaan oo hadalay imkan xuu muxuu uga jeeda talo ilaahay markii badana magaalada meel aan ka galna garan maayo kulli magacyadeedii lagu sheegay bal daaduna kaaga dhudi baa leeyda dhudi aan dhudi yey nimanku way ku dhiirinayaan dhabada ku tuseen sidaad maanta dhaqaaliyo dhariga ku helaysaba dhayda kaaga cadee hadalkii dhararaa sheeko weeye dhammaato labadeena dhex taalo imikana kulli dawaad fiira daalintee namari hay cawskiina lamaya todobaadaha haa kabadiina haddaan unkayaa kabadiina haddaad unkaysa cawskiina waa dhammaaday haa tukaale wax yar baan ku su'aalaya ma adiga feeraha iyo beelaha u dhinta soo dhex martay inuu tukaale madaxuu cunaa allah bismillaahi raxmaan raxiim aniga maya maya waatan aabahay waaya naa ilay geedkan istaagama waa kan raggayga yaa caye ma adigaa yidhi tukaalaa madaxiyo minjaa cunaa maya maya allahayka alla nabigayka maxamed alla miyaan waalana tukaale inta yarada ceshadiyaan isku dacar bixiyaad qarin la weydeeyey heede iga walaana duusana qariseen mala tukaale xusuustay darhaad markaan karinayay madaxa ayaa islaantii sidcii soo ag joogsatay haddaan sheegin waatan hooyada iyo aabahay waa inaana sheegin anagu ha waxba dambi maad gelin fiicane ha waxaan ku weydiiyey wax dambe miyaad sheegi anigu damaanaa shaqaba ku lahaa tukaalo shaqaba kumaan lahayn maxaan sheega adeenu maxaan sheegaya miyaan waalana يا يدي وحشك واروح هنا وحوين كنت نفتي بمان مودين إلا وحوين بان كنت شيدي هلا ديك هلا ديك أفكي ضي يا دي إما سارونا وحبها الشيك عار تصبح حبدا كوايب بل تصبح أنا حبيت كوي أو رتيبا دولة يا واحد يا ليسا habeenkuu dadan yahay waxaan eedha duleedkii dabadda isu taagay dibindaabiyo nin weeye dakaraa igu yaalo dhiiggii bay daayo daankuna way jabanyay dumarna way la qabaa dulahaanba haweenku dulmi bay ka sinmeen bal dantaanu jirnaa bal dadkaanu dhaqnaa marku maalku dareerana annaga u dabadhoono daalayay ma nidhaahno markay loodu doonto durdurkay ka cabaysiyo annagaa dixda geyna awrtaan soo dabarnaa dalaguu qabanayay hadduu maalin ka daahana iyana waan ku darnaa sida caynta dameertay dusha nooga rartaa anoon doobi karuura ninkaa maalin ka daadin wax kastuu iga doonana anoon diiday lahayn haddana wuu i dilaa ilaahow dulmiga noogu doori wanaago ducadaydaa jiib
ilaahow dulmiga noogu doori wanaago ducadayda ajiib aamiin ya allah ilaahow dulmiga waa hagaag dhageystayaal intaasi aynu kaga gudubno oo halkaasi aynu joogto toddobaadkan hadii ay qadaro toddobaadada soo socda ayaa qaybo kale oo ka mid ah riwaayadaasi aad dhageysan doontaan dhinaca xubnaha ee barnaamijkan aynu horay ugu sii soconnay markan Saciid Axmed Aydiid oo barbarkayga fadhiya aan weydiiyo xubinta uu gacanta inoogu hayo derbi jiif caalamka ugu xaragada badnaa uma baahnid inaad maal qabeyn noqotid si aad bulshada caan uga dhex noqotid ugana muuqatid Zalif wani shan iyo kontan jir oo miyir qaba isla markaana ku nool dalka Ukraine wana derbi jiif xaraga badan inkasta oo aanu lahayn guri uu hoydo haddana waxa uu hormar ka gaadhay dhinaca dharka iyo xaragada taasoo dareenkiisa shakhsiyadeed ku xidhay maalintii laba jeer inuu bedesho gelinka hore iyo gelinka dambeba weligiis laguma arag dhar isku mid ah oo uu xidhan yahay labada gelinba ama maalmo isku xiga muuqaalkiisa cajiibka ayaa soo jiita sawir qaade u dhashay dalkaasi waxaana uu ka qaaday boqol sawir oo kala duwan oo midkiiba indhaha soo jiidanayo ma jiro qof jecel inuu derbi jiif ahaado mana jiro qof jecel inuu nolol noocaasa ku noolaado laakiin sawir qaadahan ayaa muujiyay sida joogtada ee uu u beddelo labiska timihiisa iyo weliba garkiisa waxaana uu sheegay sawir qaadahan inuu ninkan yahay derbi jiifka ugu xaragada badan caalamka sida lagu daabacay wargeyska Mirror ee dalka Ingiriiska ka soo baxa sawir qaadahan ayaa sheegay isagu waa derbi jiif laakiin ma ahayn nin ay ka muuqato dantu habnololeedkiisu waxa uu ka duwan yahay derbi jiifka kale waxa uu leeyahay goobo yar oo uu hoydo waana uu qariyay sirta gurigiisa sawir qaadahani waxa uu sawirada derbi jiifka ku soo bandhigay filimaan kala duwan iyadoo lagu magac daray moodalka xaragada laakiin sawir qaadahani weli ma uu soo bandhigin halka uu ninkani ka helay dharka uu ku xaragoodo inkastoo uu yahay derbi jiif haddana xaraga badan intaasina haddii aynu kaga soo gudubno xubintaasi waxaynu dib ugu noqon doonaa dhinaca maqalka suugaanta dabacsan gaar ahaan heesaha jacaylka ah I'm a cat, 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 I'm a cat,
وحبابولاي ووضع معرضو ببات داتوه عمتني نصيبك وحبابولاي ووضع معرضو ببات داتوه Aramidu, aramidu isoridan, madiman agteido. Aramidu, aramidu isoridan, madiman agteido. Anna, kuete, anna, anna, kuete. Aramidu, aramidu isoridan, madiman agteido. Aramidu, aramidu isoridan, madiman agteido. Anna, kuete, anna, anna, kuete. Aramidu, aramidu isoridan, madiman agteido. Aramidu, aramidu isoridan, madiman agteido. Anna, anna, kuete. Anna, anna, kuete. Anna. وحقاق دقيسيال هستاسينا دونين تاسي كيكو قدوبنو كوردو انساسي وسيفوغين وحادمغل دونتان محاضرة دي برامج كينا تعانا ينوغو حايد بالسي مركان دينعي حبناها يساعد احمد عيديدان مركلة دي بغو لابتو وصون قصارستا شوركا شاهل انتلاهي كوردية ودى صون سارستا تاسو شوركا كاعو ساسي دوسكا قصار لا وحيا عن نفعي وقوشرين وحيابان والسكوها عفمات كوناها يددك قبابا معانكا waxa uu daweeyay hargabka shaahal intali waxa uu ka caawiyay yareynta astaamaha hargabka waxaana sidoo kale ku kordhinaya nidaamka jirka sidoo kale hadii maalintii 3 jeer aan balba jeer joogtayso waxa meesha ka baxaya
calaamadii hargabka oo dhan waxa uu yareeyaa stresska iyo walwalka shahal inta la waxa uu ka saaraa sunta dhiga oo marka waxa uu jirkaaga siiyaa wad marka maskaxdaada ayaa u dhirigliya si ay ugu raaxaysato hawsha ay qabaleyso waxaanu meesha ka saaraa walaaca iyo fikirka xanuunka jirmiska iyo caabuqyada ayaa u daawo u yahay sida aynu wada ognahay inta waa koortaga dabiiciga ah shahal inta lahi waxa uu leeyahay istaamaha antibiyootikska iyo fayraska sidaasi darteed isticmaalka joogtada ah waxa uu ka caawinayaa daaweynta iyo bogsashada caabuqa iyo cudurada waxa uu caawiyaa habdiska dheefshiidka shahal inta lahi waxa uu fududeeyaa dheefshiidka caafimaadka iyadoo loo marayo saameynta xasiloonida waxa uu ugu wacan inay baabiso sunta iyo waxyaabaha qashinka ah waxayna samaysaa jirkaaga inuu soo nuugo waxyaabo badan oo waxtar u leh jirkaad aashitada ku jirta liintu waxay kaalmaysaa dheefshiidka waxayna caawisaa in la baabiyo dhagxanta kaliya halka aashitada loo yaqaano ascorbic ay tahay koortag dabiici ah jirkeennu waxa uu u baahan yahay insulin si looga beddelo glucosta amba sonkorta tamarta shahal waxaa laga helay inuu kordhiyo waxqabad insulinta iyadoo loo eegayo daraasad cilmi baaris ah oo ay samaysay joornaalka beeraha iyo kiimikada cuntada isla faa'iidadaasina waxaa bixiya shahal inta leh sidoo kale shaha kaligiis guud ahaan waxa uu hoos u dhigaa nuugista maadada iron waana sababta dhakhaatiirtu u dhahaan haddiiba cunto beer amba kaliya ka dabacabin shaha sababta waxa uu ka hor istaagayaa nuugista ironta ku jirta beerka iyo kaliyaha si kastaba ha ahaatee marka shaha linta lagu daro waxa uu yeeshaa vitamin C kaasoo xoojin kara nuugista birta hilib la'aanta sidaasi darteed ku darso linta shahaaga waxayna ka hortagaysaa saameynta xun ee shaha haddaba dhegaysta adigu ma cabi jirta shaha linta leh amase ma jeceshahay hore ma ogeyd haddii aad cabi jirtay faa'iidaynta laga yaad ka heli jirtay samaxaad ka barata xubintan maysi leedahay faa'iidadaasi ayaa adiga kaa maqan ma rajaynaysaa inaad cabto guul ayaa ku rajaynaya xubintaasi haddii aanu intaasi kaga soo gudbno dhegaystayaal gabagabadii barnaamijka fiid wanaagsan ayn haatan kusii siqaynaaye muxaadaradii taxanaha inuogu ahayd qaybihii u dambeeyey barnaamijka fiid wanaagsan ee halkudhigeedu ahaa xidhiidhka rabbigaaga hagaaji haddii aad guul iyo horumar rabto qayb ka mid ah ayaynu haatanna dhegaysan doonaa waana tan ee maqal wacan macluumaadku waa shay waa gooni iimaankuna waa gooni weyaan ummaddu maanta iimaanka hoos u yaalla iimaanka inaana kor soo qaadnaan u baahannahay markaas sidaa darteed bee saxaabada rasuulku inay iimaanka bartaan oo iimaankooga badbaadiyaan wax walba way ka doorteen wallaahi wax walba way ka doorteen saxaabada rasuulka diintu markay dadaal kugu timaado noloshaada wax kasta waad u hurtaa abu salama markuu hijroonayey xaaskiisii baa laga reebay uma joogsan waxay ka dhigan tahay xaaskaaga iyo ilaahay nebiga kala dooro ilaahay nebigu doortay islaantii waa laga reebay ilmihiisiina tolkii baa la noqday isagiina madiinuu joogaa sannad bay kala maqnaayeen maxay u kala maqnaayeenna diin darteed suhaybar ruumi markuu ka baxay magaalada maka uu hijroonayey quraysh baa dhexda u gashay adoo sacluuko faqiira noo timiday adoo haniya naga bixi maysid ama xoolaha halkaa dhig oo maxamed adoo faqiira ka daba teg ama lacagtaada hayso magaalada maka ku noqo wuxuu yidhi horta nin ruumiyaan ahayd haddaad idishaan ana waxbaa niga dili sow lacaguu ma rabtaan haa lacagteedii waa tanan qaata intii kalena meel heblaaye ku aasatee kala baxo qaata nebigayga haga daba tegay ii dhaafa buu waxaa lagu imtixaamay saxaabiga waa maxay ilaahay iyo rasuulkiisaoo dhinaca iyo lacagtaada kala dooro midkee buu doortay baar midkiiu doortay ilaahay buu doortay iyo rasuulkiisa faqiir markiiba xoolihiisii oo dhan buu dhiibay wuxuu ihi dariiqa ii bannay haddaba rasuulkiibaa ka daba tegayaaye su'aal laga yidhi waa kaas waddada mar madiine isagoona soo gaadhin ayaa qur-aanku soo degayaa wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illah wallaahu ra'uufun bilcibaad magaaladii madiine markuu soo galayna rasuulka ilaahay baa hortaagan oo leh rabixa albaycu yaa abaa yaxya rabixa albaycu yaa abaa yaxya yaa abaa yaxya ganacsigaa maanta ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay baayic mushtarka ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay buu rasuulku leeyahay lacagta iyo ilaahay rasuulkiisa kala dooro lacagta iyo rasuulka waxay kala dooranayeen ilaahay rasuulkiisaay qaadanayeen nuscab bin cumayr waad garanaysaan eelaha raalli ka noqdee muqri waa ninkii ugu horreeyuu nebigu madiine u soo diray weeyaan oo qur-aanka baray ree madiina iyadoon madiine nebi maxamed uunan iman miskiinna laga dhisin waa ninkii guri guri diinta u geliyey buu ahaa ree madiina indhahooga iyo ubadkooga muscab bay ka jeclaayeen walaalkiisii ka yaraa ee hooyadii ay la dhashay u naasdaayey ayaa ku jira 70-kii mushrikiinta ee dagaalka bader lagu soo qabtay lasoo xidhay yaana soo xidhay nin reer madiino ansaariya soo xidho haysta halkaa buu jiifaa muscabna saasuu u dhex socdaa ansaartii iyo muhaajiriintii waa ninkii madiine diinta gaadhsiiyey weeyaan markaa abuu dulmaro saasuu eego walaal walaalkay hooyadii baa dhashay waa ku u naasdaayey weeyaan wuxuu walaal xadhigu igu adkeeya ha iga dabciye ii i shafaacad qaado ka dabci dhab yuuhi muscab sidaa intuu eegay buu yihi yaa akhal ansaari walaalkayga ansaariga ree madiinow marba nebigu hadduu yidhi nin walow ninkaad soo xidhay dadkiisaad madax furasho ka qaadanaysaan buu nebigu yidhiye kan waad ka macaashto hooyadii baa xoolo badan leh lacag badan iyo madax furasho badan baad ka qaadan doontaaye xadhigga ku adkee buu ka yidhi
walaalkay adiga ma habuuday waa ka buud ansariga ka diintaan walaal ku nahay baa cid walba aniga iga dhowbu kayd xariga ku adkay buud waa gaal weeyaan aba sufyaan oo marka aanan islaamin ayaa magaalada madiina u yimid nabiga heshiis inuu la galo inantiisa ramlata binti abi sufyaan waa zawjadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu aqalkayga ku weecday wuxuu damcay gogoshii nabiga inuu ku fadhiisto waa ka hoos qaaday markaas aabo ma hal diintii nabi maxamed ma halkaa bay ku gaarsiisay inaad aabbahaagii ku dhalay gogosha aad ka qaaddo ood gogosha yaraad u ogolaan weydo waxay tiri may aabbahay baa tahay gogosha nabi maxamed waa gogol daahira adiguna mushrik nijaasa tahay bay ku tiri nijaasta gogosha nabiga u diidanahay bay ku tiri islaam muslim agtooda ilaahay agtiis diinta ilaahay rasuul yaa qiimo agtooda shay kasta oo maalkaaga waqtiga iyo nafta la geliya qiimihiisa la gartaa moobeelka yareed wadata soomaad arkaysid ilma yar inuu qurad ku xaquuqa madu ogolan muraayadaas musmaar hadduu soo qadan saa xaquuqa ka waran musmaar niba kiilo sokora soo iibsaday magaaladu la dhexmarayaa bacduu sokorta ku sitay baa daloosantay way daadinaysaa dadkoo dhan baa qaymi war sokorta qabo war sokorta qabo maxaa ka galaya sokorta qiimahaygaan garanaynaa laana lacag baa lagu iibsaday waxbay tartaayo shaahay macaanaysaa diintii baa maanta daadanaysa walkaa muslimiintii markii masjidka la soo galo suuqa inta ku hadhaysa inta soo galaysa iyo ma badan sidaa weliba inaku waad nagu fiican naga fiicantihi diintii baa maanta inaga daadanaysa inaa soo qabana soomaa tamaqulo keliya ku daynaa mise kulligeen gacmaan isku qabsanaa balligiina dadaalka diinta ka wada qayb qaadan oo gacanta taag insha allah dhahda insha allah dhahda waqtigan waxaad ku jirtaan ardayda iskuulada dhigatana fasaxda ku jiraan ramadaankiina waa laga baxay ijtimaacii hargeysana laba bilood wax la jira inaga xiga jamaacadda waxaa la doonayaa ilaahay darti u dhaqaaqo maalkooga naftooda ilaahay darti u bixiya laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun waniya buu nebigu yidhi markii maka loo soo hijrooday buu nebigu yidhi hijraddaboo maka laga hijroonayaa way dhammaatay laakiin jihaad iyo niyad baa jiraya buu nebigu yidhi jihaad iyo niyad haddii laynaga dalba diinta inaad u baxdaan u baxa buu rasuulku yidhi maanta waxaa la dalbayaa in kulligeen akhyaar iyo dhallinyar iyo culamo iyo caamaba diinta dadaalkeega gacmaha isku qabsano oo nin walba maalkiisa iyo naftiisa waqtigiisa uu ilaahay darti ugu baxo daa'imo wallow dirkiyaga hago dibaddiiyo dalkaba ku dabaalsamo daadanoo hadee daadanoo hadee muxaadiradaasina waxay ugu dambaysay guud ahaan barnaamijkii fiid wanaagsan ood ka dhagaysanayseen idaacadda radio hargeysa codka jamhuuriyadda soomaaliland habeen kasta oo jimca soo galayo barnaamijka waxaa soo diyaariyay islamarkaana idiin soo jeedinaya cabdiraxmaan axmed ibraahim bataashi iyo anigoo sacad axmed caydida atan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.